وحساك اللي حري جبي حمبا وضد دير اسكو حدا مقالو ينكا مقدش يا افكو يا قبل كشب الى ضهوسي سيدا يحقي شي انقار كاميرا درا ولدا قاديد استعمالات شدت كاسي قاديد ليدا ايا الشيغي ان اي اوريغين شد عدك بحالين عدك مدا دين لي قبل كبنادر وركا كالدوان يكسو بحي السبب تلو حري وضدني واي دسمك وضو شركة لغل اي هاي دالكا تركيغا سبب توقوين اي قاديد كالدوان لوغا تشوشي استعمالك wadadaasi ay tahay arrimo amni iyadoona la sheegay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay inay xoojiso amniga injineerada iyo shaqaalaha ka shaqeynaya dhismaha jidka isku xiray magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in dawladda Soomaaliya ay shirkadaasi ka dalbatay inay sii wado dhismaha wadadaasi dawladda federaalka ayaa sidoo kale wadada dhismaha ka socda ayaa geysay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliska gobolka Banaadir waxaana la filayaa in dib loo bilaabo dhismaha hajidkaasi isla markaasina halkaasii la geeyo qalab cusub oo ay leedahay shirkadda qaadatay mashruuca maadaama qalabkii hore uu burbur ka soo gaaray qarxii ugu dambeeyay ee dhawaan ka dhacay degmada Afgooye kooxaha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii la soo dhaafay kordhiyey weerarada ka dhanka dhismaha wadadani iyadoo marar kala duwan qaraxyo khasaare geystay la sheegay loo geystay injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada halkaasi oo ugu dambeeyay ki Afgooye عبد الرشيد محمود محمد تلفزيون كعالمي جيستار تي في.